waxaan ka soo hadlayaa garoonka stadium muqdisho oo saakay taageerayaal aad u fara badan ay ku soo jarmaadeen sida gadaashayda aad u jeedaan taageerayaal fara badan oo galmudug iyo hirshabeelle kala taageersan ayaa garoonka xilli hore soo galay si ay iskaga sii xadiriyaan kuraasta daawashada ciyaarta finalka ee galabta u dhaxaysa hirshabeelle iyo galmudug runtii waa mid xiiseheeda aad u fara badan yahay oo saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyay runtii aad loo wada sugayay waxa la dhigi jiray fardo iskula joogo laiskuma faanimay ahayd maantay way kala bixi doonaan hirshabeelle iyo galmudug laba dhagax haddii la isku dhuftan mid baa jabi doona mid ayay guushu raaci doontaa wareysanay qaar ka mid a taageerayaaood oo runtii midkoodba carcarkooda iyo dabcan dareenkooda iyo xamaasadooda saakay aan ka wareysanay ka hadlay waxaana eryadoodii ka mid ahaa saaga waqti hore imaada meeshaan insha allah waa guuleysanayna guula kuseexdo waanu kusoo kacay waa ku riyaoday daaxale anagoo guuleysan oo koobka qaadna ilaa dhuusamareeb la geeyey dhuusamareeb aa lugku tagaa waa aaminsan marka familiga tiamka waxaa sheegaya sadaqada waa ka badinaynaa maanta waa jiideynaa dhulka ku jiideynaa insha allah malaga yaaba malaga yaaba midaas galmudug waa soomaaliya oo dhan galmudugii soomaaliya waa mid waa isku mid marka insha allah guul inaa meeshaan gala dagno ayaa rajaynayaa maya ciyaartoydeena wiilasheena waa ku kalsoonahay mananka baqaaya in nagala guuleysto insha allah waa badinaynaa nagala badiyo amase aa badino waxaa leeyahay ciyaartoydeeda mise taageerayaasheena inaysan wa khallaasi geysanin oo si nidaam lagu wada baxo waxaa imaada labiyi tobankii salaa subax markaa sudka hore xaafdii kasoo dhaqaaqay haddii la awoodi lahaa ataa haddii la awoodi lahaa ataa xala haddii olila xal seexdo waa seexan lahaa walaa sababtoo ah waxaan rabaa inaad maanta galabta guuleysto insha allahu tacaala galab guul weynaa rajaynaa waana kaasa insha allah maya hirshabeel wax cabsi kama qabo kulinka koowaad oo daahfuritaanka hali halka sagaashiga iyadoo maraysa goolka u hadiyadiyey waxaan dhahaa baraajado meeshan finaalka waxay kusoo gaaran baraajadaas bis ee waaye inta kale waa la siiyey koobkiina mar hore u dhacabo soo finaalkii marka banaadir aa bixin aa koobka qaadnabo mar hore koobkan la qaaday waa hadda waa magacuyaal bis waa lagu qancin hirshabeel aa lagu qancinoyaa koobka dhuusamareeb uu ka degay axmed kaari qorqoor oo madaxtooyada axmed kaari qorqoor ag yaalaa insha allahu tacaala galabtina si fiicana u dabaal degi doona insha allahu tacala waxaan ahay taageere hirshabeella waxaan rajaynayaa maanta inaan guul ka qaado garoonka stadium muqdisho waxaana rajaynayaa kooxda galmudug inaan kabaha la dulmarno maanta adu ilahi raam ya gobolka banaadir ayga kabaha la dulmarayn laakiinse maanta ayagaan kabaha la dulmarayna insha allah waxaan rajaynayaa labi ibar aan ku badinayna insha allah galmudug waa kaas waa iska faanayaan reefaan ayaa lahaa magacooda dhanba reefaan ayaa loo baxshay laakiinse fagaare isla jooga garoonkan isla joogna adu ilahi raam kabahaan la dulmarayna insha allah galabta waana arki doontaa marka aan galabta ciyaarta soo dhamaato calamanka xataa waa qarin doonaa sida galabta camal oo laga badin jiray calamanka qarinaya adu ilahi raam ciyaarta u dhexaysa hirshabeelle iyo galmudug waa ciyaar runtii aad u xiiso badan maanta ayaana koobka maamul goboleedada lasoo gebagabayn doonaa iyadoo halkan ay imaan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka iyo maamulka gobolka banaadir iyo laamaha amniga saraakiisha ugu sarreysa ammaanka ayaa aada loo adkeeyey ciidanka booliiska iyo dabcan nabad sugidda iyo militariga iyo ciidamada oo dhan ayaa halkan iyo garoonka hareerihiisa ku sugan si ku dhowaad 70,000 ee qof ee halkan maanta ciyaartan u imaan doonta amnigooda ay u sugaan maxamuud soo faysane shabeelle tv stadio muqdisho